ninka la yiraahdo Sacuudiga Jamaal Khashoggi ee ku xaniban safaaradda ku leeyahay Sacuudiga wadanka la yiraahdo Turkiga ninkaas iyaan la sameeynaya 5 waqfo ninkaasi uu dhintay oo suurtagal oo u badan tahay sidoo u dhintayna waa si khatar ah inta jirkiisa la googooyay in lagu qaado shandad kadibna Sacuudiga la tagay maya inta la googooyay inta asiir lagu shubay in la raaciyay majaal miyah biyaha meelaha maarta kaniifka xamaamka la raaciyay saana Sacuudiga hor uga sameeyay wadana far badan maya in isagoo nool inta lagu muday irbad la qaaday oo la siixiyay oo shadad lagu qaaday oo lala maray maartay airport laga baxay iyana waa suurtagal wada saddexaad arinta afraad waxa weeye in ninkaasi inta maartay laga takhalusay wadanka dhexdiisa meelo ay og yihiin ilaa wadankan Turkiga waxa jira dawlad camiiqa dawlad kala hoos dawladda Erdogan hoos fadhida inay kuwaasi ay la wareegeen ala ayati xaal ninka Jamaal Khashoggi waa laga takhalusay ambase Sacuudigu jooga ambase waxa weeyaan meel kale iyo ku og yihiin oo Sacuudiga ay balagay waxaas oo dhan waa la baaraya su'aashu laakiin wax weeyaan su'aashu waqfada labaad Khashoggi waayo dad fara badan ma yaqaanaan Jamaal Khashoggi ma aha nin mucaarada dawladda Sacuudiga mucaarad kuma aha Khashoggi wuxuu mucaarad ku yahay ninka dhaxalka dawladda Sacuudiga sugaya siyaasadka uu ka sameeyay 3 meelood koow Iran soo la dhaqmayo Yemen wuxuu ka qabanayo iyo Suuriya waa haga arrimaha dibadda uu ku horjeedaa wuxuu ku horjeedaa sida ay dawladda Sacuudiga ula dhaqmayso ururada islaamka dhexdhexaadka iyo wuxuu ku horjeedaa sida ay ula dhaqmayso mucaaradka labada shay iyo ku horjeedaa iyadana arinta kale uu ku horjeedo dhaqaalaha waxa weeye in Aramco shirkadda la yiraahdo ee batroolka Sacuudiga in la khaskhasay privatization lagu sameeyo oo dad gaar ah laga iibsho iyo mashruuca loo yaqaano mashruuca 2030 ee uu wato inanka yare wadanka xukuma intaas uu ku horjeedaa wax kale kama horjeedo dawladda Sacuudiga systemkeega waa kamid maxaa yeelay majalada journalka Sacuudiga ugu weyn Al Watan la yiraahdo iyo 2 jeer ka soo madax wuxuu kamid ahaa safaaradda London iyo safaaradda maartay Washington iyo ka ahaa ninka mukhaabaraadka Sacuudiga xukumana la taliyo ahaa ninka agdhow qoyska dalka Sacuudiga ka taliya ayuu ahaa marka mucaarad maaha marna mucaarad kuma noqon dawladda Sacuudiga laakiin waa islaaxi waa nin maartay wada waxa dhacdo isbedel yar oo dalka Sacuudiga uu ka dhaco uu rabo marka ninkaas waa ninka weeyaa ninkan muxuu aaminsan yahay saddex shay buu aaminsan yahay koow wuxuu aaminsan yahay fikradda islaamnimada ee dhexdhexaadnimada waa caalim aqoonyahan islaami weeyaan labo waa nin mufakkira oo dhinaca musaqafa waa intellectuals waa aqoonyahan arinta saddexaad ninkani wuxuu aaminsan yahay dawladda Sacuudiga inay tahay dawlad weyn oo in la ilaaliyo waa fikradiisa weeyaan isaga anu waxaan qabaa Sacuudigu waa waraq waa dawladda waraqada isaga ku khilaafsanay laakiin saas uu qabaa marka ninkaas waqfada labaad ee la sameeyno yuu yahay lagu weydiyo waa ninkaas weeyaan imikana waa nin journalist caalami ah oo ku qoran journalada adduunka ugu waaweyn sida Washington Post sida jaraa'idka soo baxa dalka Jarmalka iyo 2 jariido kale oo ka soo baxda dalka Mareykanka iyo maqaalaad ku laha joogta marka ninkaas waa ninkaas weey arinta saddexaad waxa weey marka aad akhrisatid muxuu ka doonay safaaradda anigu 3 ihtimaal baan hayaa 3 fikradood baan hayaa oo aan ku khilaafsanahay qaar dadka inta fara badan qaarna aan ku waafaqsanahay horta koow safaaradda markuu tagayay gabadh buu guursanayay gabadha uu guursanayay waxa ay Turkiga ku dhex guursanayay waxa dawladda Turkiga ma ogola dumarka fara badan maadaama ayna ogoleen dumarka fara badan waxa lagu yiri xaaskaagii hore inaad kala tagteen waraaqad ka keen Sacuudiga wuxuu u tagay marka safaaradda waraaqadii inuu ka soo qaatay inay xaaskii hore kala tageen okay taas waa caadi laakiin markaad u fiirsatid nin siyaasi ah oo safaaradda Sacuudiga tagaya oo galaya muxuu ka doonay inuu safaaradda Sacuudiga galo laba akhris baan igu jirta akhrista koowaad waxa weeye siyaasiyan inuu yahay qof aanan bisayl siyaasiya male maxaa yeelay safaaradda Sacuudiga waa Sacuudiga oo dhex gashay weey diyaarad Sacuudiga haddaad raacdina waa Sacuudiga oo dhex gashay weey labada jeerba wax xaq u leeyahay ku qabsadaan marka maadaama aad safaaradda Sacuudiga aad gashay oo lagu istidraaji oo lagu dhex keenay waxa ku tusaysaa inaanad u bislayn sida ay rag fara badan ay qabaan inuunan bislaas siyaasiya una lahayn arinta labaad anu waxaan akhrinayaa milow wuxuu rabay
inuu dib ula heshiiyo sacuudiga heshiiskii baa dhammaaday oo sacuudiguba joogaaba waa ixtimaal haba dheeraada kaasi inuu sacuudigii joogo oo heshiiskii dhammaaday oo adduunkana la waalayo kadibna uu hadli doono oran doono aniga iyo dowladdii sacuudigu waan heshiinay waa iska dhici kartaa arrinta saddexaad ee arrinta ku jirta waxa weeye ayaantii hore markii loo yeedhay oo markuu u tagay waxaa lagu nagu soo noqo bacdo usbuuc si fiicanna waa loogu soo dhowey meesha shaah baa la siiyey waa la isla cabay waxa nin adoo matid mucaarad weyn nin fiican baa tahay nin caqli macquul tahay nin la dhageysan karayaa tahay nin dhow baa tahay waxba lagu akhriyay oo aqbalay oo ku laabay maalintii kale dad markuu 2 cisho joogay waxaa yimid 15 nin oo mukhaabaraadka sacuudiga waxay ku yimaadeen diyaarada gaara waxay ka yimaadeen meel aan sacuudiga ahayn waxay wateen diyaarada gaara waxay galeen safaaradii 2 saac ay soo dhex joogeen way ka soo baxeen kadibna sidaas bay ku laabeen iyagoo shidna shadada madmadow meel la mareen lamana baari karo waa maartay waxa dhacdo shadadaha diblomaasiyadda okay markaas waxay ku tusaysaa waxaasi in ay dhacday qadiyad aad u madow maxaa loo sameeyay marka qadiyadan maxaa ku jira sacuudigu muxuu ka faa'iideysanayaa inuu khaashiqji ka takhaluso nin culus ma khaashiqji waxaad ogtihiin wuxuu ka takhalusay sacuudigu nin culus oo adduunka laga qarnayo gaar ahaan dalka sacuudiga gudihiisa mashquul kala la abuuraya wuxuu ka takhalusay nin la yiraahdo Sheikh Safar al-Hawali Safar al-Hawali waxaan oran karaa waa caalim kamida culimada ugu waaweyn sacuudiga oo qoro buugaan waaweyn ugu dambeyn muslimiinta iyo ilbaxnimada reer galbeedka wuxuu ka qoray kitaab 3,000 oo buuga ninkaasi isagoo sakaraada ayaa la qaaday oo la xiray iminkana isagoo sakaraada xabsiga lagu dhex dilay ninkaas uu dhintay ninka si loo qariyo dhimashadiisa kan baa la dilay si adduunku kan ula dhaqmo oo kaala iloobo gudaha la mashquulaya waa ka mid labo waxa laga takhalusayaa Salmaan Cawde iyo waxa laga takhalusayaa Cawad al-Qarni iyo rag kale oo mufakkiriina oo dhibaato weyn systemka Sacuudiga ku haya oo shaaric leh shacbiyad popularity badan tashaaric kule yaa laga takhalusayaa tana dadka marka lagu mashquulaya waa ka mid saddex dhibaatooyinka Yemen ka socda oo dhibaatooyin haddeeta meeshii ugu dambaysa socda oo adduunku yaa laga mashquulinaya dadka waa arin saddexaad weeye arinta afraad waxa weeye siraac sacuudiga ka dhex jira oo boqorkan yar iyo Turkiga walaalihii ka dhex jira ayuu mashquul kale u sameynaya waxa soo dhan ayaa jira marka iyay faa'iido ugu jirta yarkay ugu jirta maxay ugu jirta waxan buu sameynaya waxaanu ka gaarsiinaya arintaas markaan ka hadalay waxaan u imaanaa ninkan khaashiqji dilka la dilayo waxa dhada adig kuma jeedno ee qof kale u jeedna kan hadaan dilay kuwa kaleete ee adduunka jooga ee naga soo horjeeda dhamaantood waan ka takhalusi karnaa maanta taano miskiid galaya ayuuna islaamay wuxuu iga yiri miyaan cabsoonin waxaan ka cabsoonaya sacuudiga aad baa u kritikaysaa wali ha maade sacuudiga wuxuu doonay sameyn karaa waxaan ku wari wuxuu doonay ma sameyn karo ilaahay baa wuxuu doonay sameyn kara waa ko labo sacuudigu aniga waxba iguma sameyn karo صدح waxaan ku yiri arinta saddexaad wuxuu xashku ku diiday dad fara badan baa u aamusan oo xash sacuudi ka hadla lian xashka loo diidaya xashka anu waxaan waan xajiye خلاص xashku noo burqaat anu doo goor batayba umrana waa tagay intaha al-amr amarkina u dhamaaday sacuudigu meel taga ma waa xabsi weeyaan sacuudigu waxa weeyaan waa hatta maka ila taga ma waa qaryatun zalimun ahluha wa balad lagu dulmayo imsaqaf bay ku qabtayna diibeen ay u diibeen dawladda zaalimiina marka hada kul xajiday lacagta aad xajka ku tagaysid waxa waajib ku ah inaad siisid tolkaaga fuqarada ah ee ku gaajoonaya Soomaaliya ama Djibouti ama ku gaajoonaya Ethiopia ama ku gaajoonaya Eritrea ama ku gaajoonaya Gaza ama Palestine kuwa inaad siisid oo ku masruuftid oo gaajida ka saartid ayaa muhiim ah macna ay leedahay maaha inaad tagtid maka oo lagu dulminayo kala xajidid intaas waxa weeyaan wixii aan ugu talagalnay inaan waqfaadka aan la sameeyno ikhwaani fillah ayaan dhow waxaan ka hadli doonaa mawduuc muhiim oo ah maxaa keenaya inuu caalamka muslimku sida uu yahay ahaado 12 sababood baan inahayaa oo waxaa ka dhigaysa maxaa xal ah 4 xal baan inahayaa oo ah talaga bixi karayo insha Allah taala waa hadii la qaadanayo waxa ani igu waajiba maadaama uu ilaahay wax yar oo cilmiya i baray inaan ilaahdo oon afka ka jihaatamo inta aan noolahay ilaa aan qabriga galayo إلهنا وحن كبريا إنه يوجر جار أرتاس إنه كنا عاد يوجر جارتان والمحسنتين ملك استوجوتان وأنا سلاميا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.